بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. والله لي المرك لو حد كسر واتن برنامج كيني تبغى بارك والدك. ما أنت نو حرب عين عن إذا اللي هو ذاو شن وحيالات وهدية أسهم يسد المهاجة يسبدل دينك والبعض كي أركي دونتيد يسبدل كحاجة أخلاق ده يسبدل كحاجة تربية ده يسبدل كحاجة وناجة دينك والبعض كي أركي دونتيد أيان جعله هنا عن ما أنت إذا اللي هو ذاو شيء كواد أما waxaa kowaad arabay inaad ilmahaaga mar walba u sameysid waxa waaye mar walba ilmahaaga wax fiican ay sameeyaan waxaan rabaa inaad u mahadcelisid thank you aad ku tiraahdid jazakumullahu khayran aad ku tiraahdid taas waxay tusaysaa wax badan ilmahaas in ay ku dhiraadaan wanaagii ama sheegii fiican ay sameeyaan in ay marlabaad ku cishtaan oo ay sameeyaan marka waalidka waxa looga baahan yahay mar walba ilmihiisa in uu dhiirigeliyo sida ugu fiican uu ku dhiirigelin karana waxa waaye in uu umahad celiyo ilmihiisa mar walba oo uu sameeyo shay wanaagsan qodobka labaad oo aan jeclahay in aan idin la wadaago waxa waaye ilmahaaga waxaan u baahnahay markaad wax u dirsanaysid ama marka aad rabtid wax fiican inay sameeyaan in aad tustid shayga sidii loo sameyn lahaa badanaa waalidiintu waxay sameeyaan ilmaha way ku qayliyaan ama waxiiba u sheegaan ama waxay rabaan sheegii in ay qabtaan iyaga oo aysan barin sidii loo sameyn lahaa marka waxaan jeclahay ilmahaaga haddii uu yar gabadhaada oo kale haddii ay yar tahay oo aad rabtid in ay guriga ka shaqeyso waa in aad tustid sida looga shaqeyn lahaa guriga meeshii laga bilaabi lahaa wixii la qaban lahaa sida loo shaqeyn lahaa inaad tustid baa fiican marka waxaa loo baahan yahay mar walba isku day ilmahaaga in aad tustid ficil ahaan wixii aad ka rabtay in ay sameeyaan intii aad u sheegi lahayd ama aad u diri lahayd sheega qodobka saddexaad oo aan rabo mar walba ilmahaaga haddii aad u sameysid isbeddel weyn aad ka arki kartid waxa waaye ilmahaaga haddii aad wax u dirtid wixiina ay qaldaan waxaad ku tiraahdaa mar labaad ku cishe try again ku dhaha mar labaad ku cishe sababtoo ah intii aad adigu u qaban lahayd waxaa ka fiican in ay iyaga bartaan sidii loo qaban lahaa marka sida ugu fiican aad u samayn kartidna waxa waaye inaad iyagii xorriyaddii aad siisid inaad iyagii mas-uuliyad aad saartid in iyaga ay ku celceshaan camalkii ama sheygii aad rabtay in ay sameeyaan waxaa kalood ku dhiirigelin kartaa ilmahaaga in aad ku tiraahdid yes you can do it waa sameyn kartaa waan ogahay awooddii aad ku sameyn lahayd in aad leedahay waxaan aaminsanahay haddii aad ilmahaaga mar walba saas ugu sameysid in aad isbeddel weyn xagga akhlaaqdooda xagga horumarkooda xagga tarbiyadooda xagga wanaagooda aad ka arki doontid hadduu alla idmo qodobka afaraad waan jeclahay ilmahaaga mar walba inaad u samaysid waxa waaye ilmahaaga waxaa lagaaga baahan yahay inaad ammaantid qodobkan waxa uu si gooni a ugu socdaa odayaasha dhalay gabdhaha oo kale tusaale ahaan oo kale waxaa lagaaga baahan yahay gabadhaada markay teenager noqoto wiilkaagu teenager noqdo inaad mar walba aad gabadhaadi ammaantid aad ku tiraahdid mataqaana waad fiican tahay wax fiican baa samaysay aabu waa ku jeclahay aabu mataqaana waa qurux badan tahay mar walba kelmado ama erayo ammaan ah aad u soo jeedisid ilmahaaga sababtoo ah haddii adiga aysan kaa helin ammaanta ilmaha waxay ka heli doonaan qof kale qofkaas ayaana kaxaysan doona marka waxaa loo baahan yahay mar walba ilmahaaga inaad ammaantid haddii ay wixii aad ka rabtid si qaldan ay u sameeyaan adigoo saxaya ammaan haddii aad wixii ay sameyn lahaayeen aad ka rabta ay sameyn lahaayeen ay sameeyaanna mar walba ammaan qodobka ugu dambeeyo oo aan rabo ilmahaaga mar walba in aad u samaysid waxa waaye in aad mar walba gabadhaada ama wiilkaaga aad ku tiraahdid hooyo aabo waan ku jeclahay hooyo aabo agteeda qiimo weyn ayaad ka leedahay hooyo aabo anaa wax walba aad rabtid kuu sameynaya ereyadaas aad u isticmaalaysid ilmahaaga farqi weyn ayay u sameynayaan xagga horumarkooda farqi weyn ayay u sameynayaan xagga kalsoonida ay ku hayaan farqi weyn ayay u sameynayaan xagga jacaylka ay ku hayaan mar walba waxaa loo baahan yahay ereyadaas inaan isticmaalno marka guud ahaan walaalayaal shantan qodob oo aan soo sheegay waxaan hubaa haddii aad ku dhaqaaqdid oo haddii aad waalid tahay in aad isbeddel weyn xagga ilmahaaga aad ku arki doontid xagga akhlaaqiyaadkooda xagga horumarkooda xagga in ay dareemaan dad mas-uuliyiin inay yihiin xagga dhaqankooda iyo islaamnimadooda iyo wanaagooda mar walba waxaa loo baahan yahay inaan ilmaheenna aan ku dadaalno ilaahayna aan la tala saarano
mar walba dadaal aan la nimaano. Inta aan mar kale iska arki doono waxaan kii tagayaa sidaas iyo salaanta islaamka, waxaan idinka rabaa in aad videogan dadka kale aad da wadaagtaan. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.